abaaraha ka jira gobolka Togdheer iyo gobollada bari ee Soomaaliland ayaa marba marka ka dambaysa sii xumaanaya, iyadoo ay yar tahay aanay kuna filayn gargaarka la gaarsiiyo dadka reer guuraaga ee ay abaartu iyo xanuuno helay ay ka laayeen xoolahoodii ay manaafacadsan jireen, iyagoo dadka laftoodu halis ay ugu jiraan inay u nafbaxaan biyola'aan iyo cunto la'aan, iyadoo ay jiraan deegaamo badan oo ka tirsan gobolka Togdheer oo aan ilaa iyo hadda arag meel ay marayaan caawimo guddi abaareed iyo maamulka gobolka Togdheer ee ka mas-uulka dadkaas la ildaran abaarta halista gelisay nafahoodii. Deegaamo aanu booqanay oo ka tirsan waqooyiga iyo bariga gobolka Togdheer ayaa noo sheegay inaanay deegaamadoodan oo abaari ka dhacday weli aanay war ka helin guddida abaaraha iyo maamulka gobolka Togdheer, iyadoo maamulka gobolku sheego inay soo arkeen meelaha ugu daran ee xaaladooda abaareed xuntahay ee ka tirsan gobolka Togdheer. Dhulka abaaruhu ka dhaceen ee Soomaaliland bay ka mid yihiin cid haddii eeba kuri abaaraha ka soconaso dowladda ka soconaso gobolka ka soconasa maanu arag. Aad iyo aad iyo aad baana loogu jilicsan yahay oo haddii eeba kuri xoolaha iyo dadkuba ugu haraadan yihiin ama ugu waxaysan yihiin. Abaar dee waa la yaqaan. Marka gobolka waxaan uga baahanahay oo ka codsanaynaa inay abaaraha eegaan oo u soo baxaan oo dadka arkaan oo xoolaha arkaan oo haddii eeba kuri dee waddanka maraan. Dunida gurmad baa ka soconaya. Gurmadkaas anaga weli nama soo gaarin oo ma hayno. Xagga dowladdaan ula hadlanaa sidaasaanu idiin sheegannaa waddanka dhibaatada ka taagan ama dadka haystaba xoolaha haystaba idinka warrabannaa. Dadkan la hadlayo gobolka kala hadlayo waxa u magac weyn oo magac dheer Maxamed qabo maamulka gobolka Burco. Haddaa idin aan imanno si degdeg halka ka noogu imad anaguna aana waxba qaban karayn aanu bakti nahay unu baa ya baraar ugu doontaano inuu doontaane warka waan gaarsiiyey gobolka waan soo gaarsiiyey meesha imika noogu daran haddada noogu daranna waa meesha la yidhaahdo Caqab la yidhaaho ee deegaanka ah ee aan meel la tuulo ugu dhoweyn ee baraay ka qodnayn ee ceel lahayn weeyaane. Iyadoona ay jiraan deegaamo ay booqdeen maamulka gobolku waxay ugu ballan qaadeen inay soo gaarsiin doonaan raashin iyo biyo, ayaa qaar ka midi dadkaasi waxay noo sheegeen in weli aan la soo gaarsiin caawimadii ay ugu ballan qaadeen maamulka gobolku, gaar ahaan barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Qabo. Dowladdana waxaanu leenahay barasaabka iyo gobolka iyo dowladda dhowr jeer bay noo yimaadeen oo warbixin naga qoreen. Sidii aan u sugayna waxaan noo yimi 15 kiisho sonkora waxaa lana yidhi wixii raacay meele dhulkii ka shiraysan baa la soo siiyey baa lana yidhi. Arrinkaasu nama deeqin annagu sidii baan u fadhinaa kiilo kiilo sonkora baanu qaadanay. Bada saabkii noo ballan qaaday inuu habaa soo sada kiilo kiilo sonkora nooga yimi. Wixii annagu weli waanu fadhinaa. Abaartuna way xun tahay, biyo la'aantu way xun tahay, soo guurtadu waana dul yururtaa. Dee waxaan leenahay gobolka iyo dowladdu ha eegeen, barkadeena gudahooda ku eegeen, dadka xoolihiisana ha eegeen, haddii kale dacoodin iyo dadkaana kala mid dhigto. Dadka reer guuraaga ee ku tiirsanaa xoolaha nool ee ay ka laysay abaartu ayay ugu darsameen biyo la'aan iyo nafaqo xumi, iyagoo aanay haysan dadkaasi u badan waayeelka, haweenka iyo caruurtu waxay quutaan saddexda waqti. Haddaba odayaasha iyo waxgaradka deegaamadani gobolka Togdheer ay ka jirto abaartu ayaa baaqay la dhaaneed u diraya xukuumadda iyo cid kastoo wax ka geysan karta abaarahani. Dalkiinni waad arkaysaa, dalka waad arkaysaa siduu yahay. Xagga biyaha markaan ka warramay oday ka warramay baraagaha 15 birkood odaygu uu sheegay yaa bed qabay shan iyo waa markii hore biyuhu waa ka jabeen toomba wax galeen si laxaadla sida codan la aragteen oo kale loogu yimi daboolkaanu ka qaadnay waa isku wacdi gelina waxaanu nidhi waxba ninka maanta waxuu ku jiraa inuu dee habaar baan ku furaday fur barakade haa reer dhagxan yaro waa la furay baraagaha waa la mariyey maanta waa eber weeye magaaladu biyihii iyo maal wixii la helay waa la laastay dadkii iminka wuxuu taagan yahay haana buu taagan yahay biyaanama waa yar yihiin oo iminka waxaa un kusii yar shuuqsanaya qolyihii lahaa iyo wixii kale ka maarmi waaya cuntada dadka reeqa loo aan ku hadli maayo cunto u hadli maaya laakiin dadkaasa waxaa ku jira dad badan oo jilicsan oo aan xoolaha waxay ka iibsadaan lahayn oo hooli wata laakiin neefay kala soo baxaan lahayn kuwaasaa aad iyo aad iyo aad culays noogu hayo waxna aanaan u tari karayn waxaan u tari karaynaa intaasay noqotay. Siday xaqiiqadu tahay dadka imika jooga waa dadaman biyihii alla na siiyey dayacbay badi nooga dhaafeen wixii baaqiga ahaana dad baa daboolka looga qaaday
هدي لوغا غادي دوال لغولي بانا يو إلا حد دنبا إياقي با دي لغو چوغا إلا هاي بانا لوغو مهد نغايا أبارتو وال لوغي حيو وال لوغي أغال مبانا أفرتا جهابا إما كدوينو قوا عدي الوينيق عدتاي يسو شاق مينا تاسو وركيدو وبي waxaan ugu daran xaraad iyo hadii Ilaahay yiraahdo xoolahi oo de wax ismay oo hadii ay joogsaday oo aan ummadii wax allaale waxay dadamiso oo cunta aan haysanin mahad Cali Goodir TV ga caalamiga star burco